دستور كان قبل هبر قير هذا سميسي مركا دستور كان ما دام متل أنا قبل هبر قير سميسي وحاوي إني دارات كنا دستور سميستان موجي هاي أضاقة وينو سجاشين شركة أو ما أنت لها دستور كقبل هبر قير قرطي عالم كالصومالية أو أد أركتين وشان تجسله ويل دارود ها سميي دستور كحسن شيقا اسكاله دل حريا اسكاله اسكا متقانا محوا هاي لما يصير هيا هلقل لي عضو ويحو موقي هاي حدو عاسمة دقاطة او شاكتي دستور كينا او شاكتي عالان كوالا قاد هيا ومد الصوماليان اوغو مد برانا كمد برانا مقدشو كمد برانا مقدشو شالي ولال جعيل بالوي من لأنه حدو يهي دستور كالصوماليا دارود بالاقة ترتره هيا دارود قرح ماشي كالصوب بحضو يماشي قد عدد دارود بادقن قرح كالصوب بح إلا قرح قد عدد دارود بادقن عالان كان واقادنينا عاسمت بانو كوباقينا صومالي بانو رادينينا حدي أي أيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا تدوينها كراتسن ميديا إذا عدا شرفت إيه كرامة له هجاميسو وررك حقيقي كاتبسا وقوم هاد علنيا وأنا صوبوق ذي مانتي أنا جو الصوبوق ذي إذا عدا حالة ده تاجن يمرحلة الضلق وجلي أنا ربعنا كهلا صوماليا مال أدق بالغة كيني صوماليا صدون سنة أي بربر سنة وحان بربريي جمهدو هو غيسن أو قبيل وقوي هاي فقان إيا أس أس وحانو إسلحين صوماليا مركي إسو تميد أو إمبكاسي شركة دي فريستي وشركة الرئيو بدن لسميي وحانو إسلحين صوماليا وإسو تميد oo maanta ayay u baahan tahay boogihii wada damqanayay in la dhayo laakiin waxaad mudah inay ka dartay oo dibi dhashay baad mudah ayadoo ay halkaasii gaarsiyeen dadkii shalay gacantoodu ay ku burburtay maanta mar labaad inay raadinayaan burburka iyo kala taga Soomaaliya dadkaas oo ah jamhuuriyihii as aasay 91kii USC maanta mar labaad 2024ka waxaa nasiib darro ah in dib loo aasaasayo oo Soomaali burburkeeda iyo kala tageeda la raadinayo Soomaaliya waxay leedahay dastuur dastuurka wuxuu soo maray marxalada badan waxa uu joogay meeshii ugu dambeysay oo gabagaba iyo dhameystir ah waxa loo baahnaa aragti midah iyo Soomaali wada jirta oo caafimaad qabta inay dhameystirto si dalkayagu uu u noqdo dal horumarsan waxbarasho leh caafimaad leh hawlihii aasaasiga ee dowladnimo leh oo ugu horreysa security-ga ama nabadda nabadgelyada meeshii Soomaali isu iman lahayd ka shaqayn lahayd danaheeda caruurahaeda badaha ku daadan haya ay u tashan lahayd dadkii ummada Soomaaliyeed hoggaanka u ahaa ayaa waxay wadaan kala tag Soomaaliyeed Soomaaliya waxa isu haysay laba waxyaalood labada waxyaalood oo ah dastuurka iyo caasimada caasimada ummada Soomaaliyeed waa magaalada Muqdisho waxa looga dhigayna waxay ahayd Soomaali isjaceel waxay caasimada loogu xudungooyay waxay ahayd inay Soomaali aruuriso inay Soomaali kulmiso in Soomaali looga adeego inay Soomaali yeelato caasimad xor ah oo madax banaan iyo calan xor ah oo madax banaan maadaama ay Soomaaliya caasimada iyo dastuurku ay isu hayay dastuurkii iyo caasimadii reer ba sheegtay saakay waxa la abaabulay oo magaalada Muqdisho laga abaabulay muddo horaad la leeyahay dastuurka dalka Xasan Sheekh Maxamuud Baale
حسن شيخ محمود ومدحوينها دلك واللغو عمامضي وانا مركي لبعض اللغو عمامضو إن النقضة مدحوينها دلك مدحوينها خلادات كي هراء وقلي وحبك ما أبرن واحد مودا تي هراء تن إني كباك سيدران تحي وحانا تشريح على هاسية هراء ومدحوينها اللغة هاي أو أحايد قبيا ننكا ذات لما يسترو مدحوينو موحو ولجه دي قبيا ننكا ذات لما يسترو الصوماليا وكالا ديرهيا ووحان اوكالا ديرهيا قبائلات ما دامو دستور كيوغو كو قرنيا هاي 4.5 حالنا لمبيداي اونا حلال احاين 4.5 دل كيوغونا اونا قادن كرين 4.5 داد كيوغونا اوي هاي داد صوماليات او سيمن او ولالا اونا باهان عدالت ايا نبات ايا سنان qabya ninkeeda dhameystiro madaxweynaha waxaan u aragnaa inuu ula jeeday dastuurka Soomaaliya inuu ka dhigto mid asagu u leeyahay sida saakay odayaashii muddo horaad hayay ee magaalada Muqdisho ka soo jeeday ay carabka ku dhufteen oo ay yiraahdeen gabar habar gidira qortay daarud hal la yimaado dastuur dalku mahawiye iyo daarud kaliya leh caawe digliya marifle caawe Soomaalidi kale أوي در معنوه وحوي در دير المرفلة دستور هلا يمادو دارو دستور هلا يمادو حوية كان أساقا إسكالي حديح حسابة النوع عاسا أي دعضي أي شرطو وحو موقي هاي أضاقا وينو ساقاشن شركا أو مانتا لها دستور كقبر هبر قدادا قرطي عالان كالصوماليا أو أد أركتين وشانت قيسلي ويل دارو دها سميي oo hindisay Cabdi Kaamil Awale Liban ba hindisay daarood bunaha gobolada Puntland buna ka soo jeeda wuxuu aamin wuxuu moog yahay haduu caasimada qaato oo uu sheegtay dastuurkiina uu sheegtay calanka waa la qaadaya umada Soomaaliyeedna uguma dabrana kuma dabrana Muqdisho kuma dabrana Muqdisho shalay walaal jacayl ba loo yimid micnuhu haduu yahay dastuurka Soomaaliya daarood baa laga tirtirayaa daarood qorax meeshay ka soo baxdo iyo meesha u dhacda daarood baa degan qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac daarood baa degan calankana waa qaadanaynaa caasimad baanu ku baaqaynaa Soomaali baanu raadinaynaa haddii ay ayagu dastuurkii iyo calankii ay qabiil ku ismadeen oo ay Soomaali kala direen Soomaali waa kala tagaysaa daarood baduu leeyahay dekaduu leeyahay mid qoyan iyo mid qalalanba calankana asagaa leh waanu qaadanaynaa calankayaga Soomaali intina ogol la waanu ka haysanaynaa sida aad noogu taliseen bayna noqonaysa hawiya hadii aqligiisi siiyay daaradnaha igu dabranaado Soomaaliya Muqdishaha igu dabranaado dastuurkana ana qoranahayo waxaan rabana ka sameynahayo daarood ma aha nin dabramahayo daarood iska daa Soomaaliya adduunka oo dhan buu ka taliya adduunka oo dhan buu ka taliya cadaan iyo madow qolo una xafiiskeeda fadhin daarood ma jiro daarood Soomaali ma maanta u baahan aqoontiisa dhulkiisa manafacaadkiisa xoogiisa khayraadkiisa Soomaali baa u baahan inaan uga faa'iideynaa rabnay anagu marti Soomaaliya kuma nihin dhul baanu leenahay aanu degannahay xaqiiqada markay timaadana waxaan nahay dad isku filan oo ismaamuli kara laakiin mar walba waxaanu raadinaa Soomaalinimo shalay markii dawladdii Soomaaliya burburtay oo 1991 ay dhacday 1988 waxaanu dhisanay maamul la yiraahdo Puntland oo aan ugu talagalnay anaguna inaan ku kala nabad galno ummada Soomaaliyeedna aan ku baadi goobno anagu halka joogno maamul iyo kala dambeyn leh baa waxa noo yimid odayaashii hawiye oo yiri anagu kaligaa halkan kuma noolaan karnay kaalayna soo dhaxgala oo noo imaada oo dalka nala dhisa dawladna nala raadiya horta jacayl Soomaalinimaan shalana ku nimid markii kasii horeysay oo dalkan uu xurriyadda qaatana aan ku nimid reer awoodooda iyo aqoontooda iyo khibradooda iyo khayraadkoodu qarsoon yahayna ma ahan daaro
Soomaali ba u baahan asaguna waa isku filan yahay hadii marka laga faa'iideysan waayay Soomaalinimadii iyo wada lahaanshihi iyo wada jirki hadii laga faa'iideysan waayay waxaan filahaya wixii aad noo qaadeen oo aad saaka kaga dhawaaqdeen magaalada Muqdisho baa noo ahaan doonto xeer waxaan ku baaqahayaa ummada Soomaaliyeed wixii Soomaalinimo rabo oo Soomaalinimo ku jirto inay aayaheeda ka tashato oo ay raadiso caasimad ay ayadu leedahay iyo dawlad ayagu ay leeyihiin waxaan ugu baaqayaa wax garadka ummada Soomaaliyeed waa aragna aqliga haye una dabranaan mayno dastuurka Xasan Sheekhna waxaan filayaa guryihiisa iyo islaamihiisu ku maamuli doona kuna kala celin doona waana xaqiiqada runta ee jirta weeyo dadkan dastuur iyo caasimad baa isu haysay labadiiba reer baa sheegtay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh